إنا لله وإنا إليه راجعون وحان رنتي تعسي تيران يله ودرا دمان أمد مسلمين ته أمد الصوماليات خاصة الرهيران تعسي دي كل عضي ماركتي عرورتي إيهو يدو لقد دي محاس ديغان كلي رهد تيدان تاسو ماركت هو يو يعرور تيدا نخراعها روب ملك دا إسو آذي غاري غودي وطا بيه رادين آيه رنتي meeshaas lagu galay oo lagu dilay Soomaalida dhaqan umaysan lahayn in dil caruur iyo haween Soomaalida dhaqan umaysan lahayn dad biyo raadinayo biyo raacaya in la dilo Soomaalida dhaqan umaysan lahayn in sidaan la isku galo runtii waxay nagu tahay xanuun waa dhacdo aad iyo aad noogu dheeratay waa dhacdo aan aad uga naxnay in la dilo hooyo iyo caruurteeda darawalkii waday runtii waa xameesha ku geeriyooday ilaa lix ruuxa ku geeriyootay dad badanna waa dhaawac waxaan rabaa meeshaan marka tacsidaas kadib in maaragta wax laga qabto in wax laga sameeyo waxaan u diraa runtii fariin adag aan u diraa maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug inay soo qabtaan keenaan maxkamadeeyaan dadkii waxaan geystay waxaan kaloo halkan ka diraa runtii inay isdejiyaan reer Hiiraan in maaragtay waxaan qadar Alle ay tahay laakiin la rabo in la hormariyo la geeyo sharciga sharciga qofka sareysa ma jirto caruur iyo haween qofki dilayna inuu xaragoodu meel mara ma aha runtii arintan way soo laalaabtay arimahan way soo laalaabtay dhinacaas muddo badan laga shaqeynayay muddo badan odayaasha iyo dhaqankii meelo badan isaga imaadeen laakiin waa mid mar walba soo noqoto waxaan rabnaa maadaama madaxweyne waare iyo madaxweyne xaafis la joogaan maanta garowe isla wada fadhiyaan arinta inay xal u helaan ayna ka mid noqoto waxa ay meesha u joogaan waa fariin aan direyno waa fariin aan u direyno dadka Soomaalida waa fariin aan u direyno dadka kasoo jeeda deegaankaasi ma dhici karto runtii mana qaadanayna mar dambe in haweensan loo galo in caruur la laayo in lagu laayo biyo in lagu dilo iyadoo abaar joogto colaad joogto hooyo caruurteedii biyo u raadinayso xoolaheedii biyo u raadinayso soo naqraacday iyadoo gaarigeedii ku jirta in la dilo iyada iyo darawalkii waday in la dhameeyo mid la qaada kara ma aha mid laga yeelayana ma aha mid laga aamusayana runtii ma aha maamulka gobolka Hiiraan dadka amniga ka shaqeeya waxaan rabaa inay dabagalaan soo qabtaan sida ugu dhaqsaha badan sida ugu dhaqsaha badan in la soo qabtaan loo baahan yahay runtii arintaa wayna xanuujisay wayna taabatay haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay dadkii deegaanka kasoo jeeday haddaan nahay dadkii matalaayay runtii oo ku matalaayay dowladda federaalka waxaan rabnaa runtii oon cod dheer iyo cod gaabanba aan ku direynaa runtii oo aan gabasho lahayn oo aan looga soo gabanaynin maamulka labada gobol inay soo qabtaan maamulka labada state inay soo qabtaan dadkii dhibkaan geystay nin kasta ha ahaado qof sharciga ka sarreysa ma jirto qof loogu dulqaadanayana runtii ma jirto waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan mar labaad mar saddexaad inay wada fariistaan madaxweyne xaaf iyo madaxweyne waare oo dadkii dadka dilay laayay caruurta yaryareed laayay hooyadii Soomaaliyeed biyaha raadinaysay oo maneed inay soo qabato loo baahan yahay runtii maxkamad la soo taago la xukumo runtii sida ugu dhaqsaha badan la xukumo meel la geeyaa loo baahan yahay maamulka gobolka Hiiraan waxaan rabnaa ummadda inuu badbaadiyo maamulka gobolka Hiiraan waxaan rabnaa inuu dadka xoola dhaqatada ah beeralayda ah uu ilaaliyo amnigoodana uu sugaa loo baahan yahay runtii maanta waxaan kaloo fariin u dirayaa runtii waxa dhibkaan keenay waa biyo la'aanta iyo roob la'aanta jirta waxaan fariin u diraa dowladda federaalka wasaaradda biyaha taasoo aan dhowr mar ka codsanay inay ceelalka qodaan deegaankaas oo colaadda ay ku soo wajahantahay maalin kastana ay ka imaanaysa dagaalka biyaha la isku dhameynayo inay ceelalka qodaan labada wasaaradood oo biyaha oo labada maamul goboleed ayagana inay ka shaqeeyaan runtii si dadkaas biyo ku heli lahaayeen hooyada sidee meeshay joogto ku heli lahayd ceel ay biyo ka cabaan caruurteed iyo xoolaheeda lama dileen mana qaxdeen mana raadiseen biyo meel ka da'ay marka taas waa mid qasab ku ah dowladda federaalka waa mid qasab ku ah wasaaradda biyaha waa mid qasab ku ah labada maamul goboleed labadooda wasaaradood ay qasab ku tahay inay dadka biyaha gaarsiiyaan hooyooyinka iyo caruurta meelaha fogfog ku nool oo biyo la'aanta iyo roobka haysta xaqiiqdii ma aha tan midii ugu horreysay mana noqoto dambadii ugu dambeysay laakiin waxaan rabnaa madaxweyne waare madaxweyne maxamed cabdi waare madaxweyne xaaf inay wada fariistaan
ka hadlaan arintan meeshan soo fariisatay oo ay soo fargeliyaan ka qabtaan maxkamadda la soo daago in maxkamad la soo taago hooyadii iyo caruurtii dadkii dhameeyay si kale aan ku qanci karnaa maanta runtii ma jirto runtii deegaankeenna aan ka soo jeedno gobolka Hiiraan waxa uu qaba ma aha biyo la'aan roobka markuu yimaado xataa waxa qaada fatahaad hadaa la socotay sanadkii hore haddaayo kaleta biyaana qaaday maanta waxay gabadhaan soomaaliyeed iyo caruurteeda u dhinteenna waa biyo la'aan waxaan aniga runtii aan warqad qoraal ah u qoray wasaaradda arrimaha wasaaradda biyaha iyo tamarta taas aan ugu magac daray biyaha iyo nabadeynta aan ugu magac daray labada deegaan dhaxdooda in nin walba looga qoday ceelkiisa oo loo sameeyo wasaaradda way ballan qaaday ilaa maanta waxay fulisay malaha ilaa laba sano daba soconna inaad dhulkaasi biyo laga qodo oo laga sameeyo laakiin soomaaliya waxay qaadatay federaal waxa la yidhaahdo waxay qaadatay state waxaa jira maamul goboleedka galmudug iyo maamul goboleedka hirshabeelle wasaaradahooda biyaha inay ka shaqeeyaan dadkaas inay biyo helaan xil dhibaanada ka soo jeeda labada dhinac inay dadkaas saaraan annaka waxaa u nahay advocacy waa u doodnaa waa u ololeynaynaa waa raadinaynaa fulinti kuma jirno runtii maadaama fulinti ku jirna waa un cabashadii deegaankeen waxaan u soo gudbinaynaa dowladdii federaalka u soo gudbinaynaa waxaan u joognaa inta waa middaan aan u diraayo maanta runtii fariin maanta waxa dhacay dhib ka dhacay biyo la'aan ka dhacay ceel la'aan berina waxay imaan doontaa mid ka daran haddii aan maanta waxba laga qaban waa raadina runtii xiriirkii taleefoonka adag anaga saaka shan saacaan ka warhela arrintan oo dhacday runtii guddoomiyaha degmada maxaasaan dhowr ma raadina iyo odayaashii waxaan la hadalnay dad ehelkii ahaa oo u dhowaayaan ka hadalnay oo noo sheegay dhibka meesha ka dhacay lix qofood way dhimatay caruur iyo hooyo ay ku jiraan iyo darawalkii gaariga ku waday way dhinteen dhaawac kaletana wuu yaalla dhaawacaasoo maanta loo soo qaadaya runtii degmada beledweyne loo soo qaadaya marka ehelkii u dhowaa dadka oo aniga aan aqiin oo xiriirka la lahaa aan la hadalnay laakiin ma aha in ehel keliya lagu simo ama la dhaho waa ree Hiiraan ama waa ree Hebe la dhaho meesha waxa ku dhimata waa hooyo iyo caruur raadinaysa biyo way ka culus tahay ree Hebel way ka culus tahay deegaan way ka culus tahay maamul goboleed waa hooyo iyo ilmaheeda raadsanaya runtii biyo loona baahan yahay in la difaaco la ilaaliyo dadka nugul runtii hadalkaygii hore tuu ku jiray waxaan rabaa dadka ree Hiiraan khaasatan deegaanka dhibka ka dhacay iyo ehelka waa idala qaybsanaynaa xanuunka waa idala qaybsanaynaa dhibka jiro laakiin inaan qof waxba galabsani loo dilin qofkaaseeti ninkii dembiga geystay ee dilay in lasoo qabto lasoo qabto maxkamad lasoo taago loo toogto runtii loo baabiiyo loo qabtaa la rabaa laakiin in intay caadifad qaada ay hiil la qaado oo la baxo aan la duulin aana la dilin qof aan dembiga shaqo ku lahayn mar kasta waxaan ku talinaynaa nabad mar kasta waxaan ku talinaynaa in la ilaaliyo deegaanka in la dhowro ma aragtay amniga meesha ka jira laakiin in lasoo qabto qofkii wax dilay oo aana loogaga harin runtii.